kusoo dhawaada caawiye caalamka qodobada wararkeenu waa weyna waxa ay kala yihiin albaabadii ka bixista midowga Yurub ee UK ayaa is soo xiraya ra'iisul wasaaraha ayaa laga yaabaa in uu dalbado doorashada guud su'aashu se waxa ay tahay xildhibaanada baarlamaanku ma ku raaci doonaan warbixin ayaanu idin kaga haynaa warar kale caawana waxa ka mid ah waxaanu maqli doonaa sida qaar ka mid ah niraahdii carruurta Falastiin ay sheegteen in lagu dhaqmay gudaha xabsi Israa'iil leedahay ururadu oo ololeeya ayaa sheegay in xadgudub ka dhana shuruucda caalamiga ah la falay waa maalin farxad leh laakiin boqolaal aroos oo ka dhici lahaa Kashmirta ee Hindiya maamusha ayaa la joojiyey kadib markii ay dowladda Hindiya ay kala noqotay maqaamkii gaarka ah awra waxaanu eegi doonaa doorkii qarsoodiga ahaa ee ay BBC-du ka ciyaartay ta kulaynta dagaalyahanadii dagaalkii labaad ee adduunka kala soo BBC News Somali Television ka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waaniga maxamed abdi xaraar idin la socodsiinay barnaamijka caawa aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa wajahaya hardan culus maanta isaga oo isku dayaya inuu ka dhaadhiciyo xubnaha baarlamaanka inay u codeeyaan doorashada guud hadaba ra'iisul wasaaraha ayaa xalay laga adkaaday cod muhiim ah oo baarlamaanka ku doonayay inuu dib ula wareego maamulka hannaanka Brexit galabtana waxaa dhacday codeyn kale oo ay xildhibaanadu ku taageereen sharci dib u dhigaya ka bixista midowga Yurub waxa kale oo dhacaysa codeyn kale oo la isku dayayo in lagu joojiyo Britain in ay ka baxdo midowga Yurub heshiis la'aan gaar ahaan arrimaha ganacsiga dhaqaalaha iyo xuquuqda muwaadiniinta ayaa laga wada hadlaya hadaba Mr Johnson ayaa u baahnaan doona laba meelood saddex meel mudanayaasha baarlamaanka inay taageeraan qorshihiisa in la galo doorashada guud taasi ma aha mid sahlan hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa sheegay in aanu ogolaan doonin iyadoo aanan xal loo helin in UK heshiis la'aan Yurub uga baxdo get the bill through first sharciga hal la marsiiyo marka hore si aynu uga hortagno oo meesha uga saarno in heshiis la'aan aynu ku baxno wagaag hadaba guuldaradii xalay ee Mr Johnson waxa ay ka dhigan tahay inuu ku guuldareystay codayntii ugu horeysay tan iyo markii uu ra'iisul wasaare ka noqday dalkan iyadoo ay xildhibaan ka tirsan xisbigiisa ay ka soo horjeesteen waa ra'iisul wasaare Johnson kuma faraxsaneen kuwa ka soo horjeestay waxaana uu go'aansaday inuu ka saari doono xisbiga hal xildhibaan ayaa ku biiray xisbiga kale taas oo ka dhigan in ay dawladda ay lumisay aqlabiyadeedii awal bayareed ee ahayd halka mudane hadaba marka xalku sidee yahay maxaa dhici doona Aisha Farax ayaa ino faahfaahinaysa dadka UK waxay u codeeyeen isbeddel balse saddex sano kadib wali ma cadda halka lagu wajahan yahay Baarlamaanka ayaa xalay u codeeyay talaabooyin lagu joojin karo in Britain ay midowga Yurub uga baxdo heshiis la'aan taasoo macnaheedu yahay inay u badan tahay inay doorasho dhacdo ma doonayo doorasho shacabkuna ma doonayaan doorasho ma rumaysnin in raggiina sharafta leh aad doonaysaan doorasho balse hadduu uu baarlamaanku u codeeyo berri xeerkan dadweynuhu waxay kala dooranayaan cidda tagaysa Brussels 17-ka Oktoobar ee dalkan horay u sii wadaysa laakiinse laga yaabay in doorashadu ay dhicin dhaqsaba maxaa yeelay waa in aqlabiyadda baarlamaanku ay ogolaadaan xisbiga mucaaradka ah ee Labour-ka waxay sheegeen in keliya ay ogolaan doonaan haddii uu jiro sharci joojinaya in midowga Yurub lagaga baxo iyadoo heshiis la gelin taasi hadii la isku waafaqo todobaadka dambe doorashadu waxay noqon kartaa bishana soo haysa ee Oktoobar in ka bixitaanka dib loo dhigo ayay hadda u badan tahay balse waa in midowga Yurub ay ogolaadaan haddii ay mucaaradku ku guuleystaan doorashada waxay doonayaan in afti labaad loo qaado ka bixitaanka Yurub Can you win a general election? It's Brexit out of your hands, Minister. Iyadoo ay wasiiradu maanta London dib ugu soo laabanayaan shaqada, cadaadisku ka sii badan yahay sidii hore. UK-na waqtigu ku socdaa, hase yeeshee in xal loo helo Brexit ayaa ka sii adkaanaysa sidii loo maleynayay.
وهاجاك وحي موقتها إني حالات دا كبحستا ميدو جيروب يدالكاني آدو عكرانتا هدبا وريهينا عايشة أفرح إيا توسخدك وقجرتا حرونتا برلمانكا دالكان عايشة محا أقدم بيي عكرنانتا كجرتا حرونتا برلمانكا يدالكان محمد سيداي وربحين تشيك تايبا حلبان نذا كسو هرجي ذا إن لغا بحو ميدو غيرو بحشيس لآن وحاي سكود دايين إن شرعي عصب سو ساران كاسو اي كجو جيان إن لغا بحو صدني كود أكتوبر إن سو بيشن سو هيسا وقدم بين قلبت شن تمركي هيد وحي الكهر وحي كوكو ليستين عدكاسي سيداح بقولي اللباتن إيساقال حلبان أيا او عديس أيا تاقيرتي هالكا يسيداح بقولو حلبان ناي كسو هرجي ستين هاد ديرتان شرعي سي عصب waxa dib u eegaya xilibanada oo dhami si ay isugu waafaqaan qodobadiisa hadhow marka ay tahay todobada fiidnimo mar labaad ayaa loo codayn doonaa taasi macnaheedu waxay tahay hadii la ogolaado in laga yaabo in ra'iisul wasaaraha uu fiidka dambe isna uu ku dhawaaqo doorashooyin go'd hadii rabbi idmo aisha waa hagaag hadaba intee la eegtahay rajada uu ra'iisul wasaaruhu ka qabo in arintaas soo suurta gasho hindisaan uu ku doonayo in doorasho guud la dhigo runahantii taasi ma sahlana maxay yeleey ku dhawaaqista doorashada uun macnaheedu ma ahan in doorashadu way qabsoomi doonto wali wixii u baahnaan doona 434 xildhibaan taasoo ah laba meelood saddex meel ee baarlamaanka in ay taageeraan hadii uu ku dhawaaqo sidoo kale tod xildhibaanadaasi waxa kamid ahaan doono xisbiga Labour-ka ee mucaaradka isaga ku ah iyaguna runahantii aad ugu maqalsoona waxay aaminsan yihiin hadii ay taageeraan wuxuu awood u leeyahay inuu maalin doorashada ee oo loo qoondeeyay 15ka October inuu dib u dhigi karo taasi macnaheedu waxay tahay hadii uu maalinta doorashada uu dib u dhigo sidoo isaga doonaya ayaa looga bix doonaa midowga Yurub taasoo ah heshiis la'aan 30ka October marka waxay leeyihiin unless ay ku kalsoon yihiin inuu maalinta doorashada ah maalin cad doorashada la qaban doono ma taageeri doonaan hadii uu ku dhawaaqo taas waa gartay Aisha Farax aad iyo aad u mahadsantahay waanu ka warsugeynaa wixii caawa dhaca bal markana hadii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa Dufanta Dorian ayaa ku wajahan xeebta bari ee Mareykanka kadib markii ay dhowr maalmood ku hagatay Bahamas iyadoo oo dad badan salfatay burbur xoogana gaarsiisay meelo fara badan. Heerka khasaaraha weli si hufan looma oga laakiin waxa la qiyaasayaa inuu yahay mid aanan horey loo arag. Inkastoo iminka Dufanta Dorian la sheegay inay daciiftay waxa haddana la arkayaa iyadoo aaga ku sii laba lixaadsanaysa. Kenya ayaa si rasmi ah uga codsatay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda muranka xuduudda badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday tallaabada Kenya ee ah in kiiska dib loo dhigo muddo 12 bilood ah. Dhageysiga maxkamadda ayaa dhacaysa 9 ilaa 13 bisha September. Iran waxa ay si taxadar leh u soo dhaweysay dalab kaga yimid Faransiiska oo looga iibsanayay saliid qiimaheedu yahay 15 bilyan oo dollar oo lagu xiray in ay Tehran ku soo laabato heshiiska nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa wariyaha u sheegay in hadii Iran ay hesho guud ahaan lacagta kuna hesho muddo 4 bilood gudaheed ay diyaar u tahay in ay la hadasho wadamada wili heshiiska daacadda ka ah. Wahagaag saynisyahanada ayaa ka digaya in barafka ku daboolan Greenland ay suurtagal tahay in wax badan ay ka dhalaalaan sanadkan sababta la xiriirta heerkulka sare u kacaya. Barafkaas ayaa la eeg 7 UK sanadkii la soo dhaafay oo kaliya waxa dhalaalay in ku filan in ay kor u qaado heerka badda adduunka wax ka badan 1 mm. Warbixintan gaarka ah waxa ay ku saabsan tahay khatarta barafka dhalaalaya. BBC-da ayaa booqatay Greenland oo ah halka uu aadka uga dhalaalaya barafka isla goobtaas ayay BBC-du 15 sano ka hor booqatay. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Waa muuqa dhul aan soo jiidasho lahayn oo aan bacrinsanayn, kaas oo dhalaalaya haddana kala qaybsamaya. Dilaacyadan waaweyn waa halka uu barafka mustaqbalku ka dhasho. Si dhaqso ah ayay ugu darsoomayaan heerka badda. Waxaan isku dayaynaa inaan si dhow u aragno. Ogada sare waxay u egtahay sida dayaxa. Waa wasaq booran oo madow oo leh geedo yaryar. Dhammaan barafka ayay mugdi ka dhigaan, taasina waxay ka dhigan tahay inuu dhaqso u dhalaalayo. Waana waxaan aragnay.
laba kun iyo afartii isla goobtan ayaan nimid. Barafka wuu iga sarreeyey. Ilaa markii u dambaysay ee aan halkan muuqaal ka duubnay, gobolku waxa uu u kululaanayay si ka dhaqso badan laba laabka celceliska adduunka. Saamaynta uu ku yeeshay barafkana la yaab ayay ahayd. Laba kun iyo afartii, dhumucda boqolaal mitir ayay inta ay hadda tahay ka weynayd. Waxay la mid ahayd adigoo dusha ka saaran dhismo 30 dabaq ah. Xawaare aan caadi ahayn ayay ku socotay. The dashed line is the average melt of the last 10 years. Jason Bokis oo saynisyahan ah ayaa la socday sida barafku u dhalaalayo. And the red line is this year. Laynka casaankii waa sanadkan. Waad arki kartaa inaan ka hooseeyno bartankii. Dhabti halkan ayay ku dhalaashay. Waxa uu sheegayaa in dhammaan barafka halkan uu khatar ku jiro sababo la xiriira sida heerkulku u kacayo. Halkaas ayay ugu dhammaatay barafkii Greenland. Waxaanu filaynaa oo kaliya in heerkulku kordho, sidaa darteed waxaanu waayi doonaa Greenland. Hore waxa u taagnaa su'aasha ah, dhaqso intee leeg ah ayaa lagu waayay? Waa la yaab in la arko waxa halkan ku dhacay. Waxaa laysweydiinayaa waxa ku dhici doona barafka iyo kuwo kaloo badan 15 sano ee soo socda, iyo waxa ay taasi uga dhigan tahay heerka badda adduunka. Waa sannado marka uu dheelitiro barafka qaboobaha kan Greenland ee badda galaya, balse taasi waa mid dhif ah maalmahan. Fariinta cilmi-baarayaasha ee malaayiin qof oo ku nool xeebaha ayaa ah in ay diyaar u noqdaan heerka badda ee sare u kacaya. weli waxaana socdaad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan. Waa maalin farxad leh, laakiin boqolaal aroos oo ka dhici lahaa Kashmiirta India ayaa la joojiyey. Qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan qadir nasashada dabadeed. Kulow waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Waa aniga Maxamed Cabdi Xaraare. Bilaadin xasuusiyo qodobada Caawa wararkeena ugu waaweyn. Albaabadii ka bixista midowga Yurub ee UK ayaa isa soo xiraya. Ra'iisul wasaaraha ayaa laga yaabaa inuu dalbado doorashada gudto. Waxaanu sidoo kale dhowaan maqli doonaa xabsiyada Israa'iil ee carruur Falastiiniyaan oo la sheegayo in si khaldan loola dhaqmay. Wahagaag, bishii July, maxkamadda sare ee Israa'iil waxa ay diiday codsi ahaa in loo ogolaado carruurta Falastiiniinta ee xabsiyada Israa'iil ku jira inay waalidkood wici karaan. Arrinkani waxa ay mar laba tooshka ku ifisay maxkamadda dhallinyarada ee militariga Israa'iil, maxkamaddan oo ah tan keliya ee caalamka ka jirta. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegaya in ay ka hor imaanayso dhowr sharci oo caalami ah. Koox BBC-da ayaa u socda Shidaanta Galbeed si ay u soo arkaan halkaasi. Cabdiraxmaan Bidhan Xaaji Daahir ayaa inoo faahfaahinaya. Lixda subaxnimo ayuu bilaabmaa safarka uu Nabiil ku rabo inuu ku soo arko wiilkiisa 15-jirka ah ee Maxamuud oo ku jira xabsi Israa'iila. Maxamuud wuxuu ka mid yahay in ka badan 500 oo caruura oo sanad walba ay Israa'iil xidho. Waa Febro, waxba kama oran karo. Waxa aan tegay oo layga soo siiyey maxkamadda waa liiska eedeymaha, waa liiska dacwadaha loo haysta isaga, laakiin ma fahmayo. Israa'iil waa waddanka keliya caalamka ee daayarta 18-jirka ah lagu xukumo nidaam maxkamadeed oo military oo dhalinta u gaara. Sahar Francis waa garyaqaanadu dooda maxaabiista Daanta Galbeed waxayna sheegtay inaan arrintu moralun ahayn ee ay sharcina tahay.
markaad aqal saqdhaxa ku duusho si aad u qabato wiil 14 jir ah arrinkaasi isaga uun ma saameynayso ee qoyskoo dhan ayay dhib ku tahay ma aaminsani inay nabadgelyada khusayso waa in dadka la xukumo iyo in bulshadu dhan la cadaadiyo gaar ahaan caruurta ma aaminsani inay nabadgelyada khusayso taasi waa control iyo in bulshadu dhan la cadaadiyo gaar ahaan caruurta falastiiniinta inta badan ma gaadho saxaafadda caalamiga ah iyo ta gudaha toona laakiin qabashadii mid ka mid ah oo deganay tuulada buurta saarane Nabiix Cali Saalax ayaa caalamka oo dhan gaadhay dirbaaxadan kadib 16 jirkan Ahed Tamami ayaa 8 bilood xabsiga ku soo jirtay Ahed ayaa sheegtay in lagu xadgudbay dhowr jeer markii la qabtay وصلت مركز الشرطة سلديقي بوليس كمر كانوا نيمد سؤالة إيقوي ديان وقو هرين بكرسيق عيي إيقو فديسيين ميل قوني أه وكلبسوني بإجراي لبدا إذا لغوان دواي إسكو حيدان لغا هايقي إيو قعما هايقي بوال لحيداي ها لحي يطمن عيشو أفر جير هابك آدل سوغو هاي ستوي حريتان كوا كان لو يقانو حريستا هاب مامولكا waxa uu ogolaanaysaa militariga Israa'iil inay dadka hayaan iyadoo maxkamad la geeyin waxa loo yaqaan cadeymaha qarsoon iyadoo garyaqaanka xidhanahana aan la tuseynin Xuseem ayaa nidaamkan qabtay 14 bilood isagoo 16 jir ah waqtigaasi waxa uu sheegay in meel cidla kalidii lagu hayay oo ah arrin sharciyada caalamku diidan yihiin in lagu isticmaalo dadka ka yar 18 jirka cidna halkan muddo dheer ma joogto waayo waa qolal yaqyaqsi ah bustayaal ayaa dhulka daadsan waa musqul waxaad ku seexanaysaa isla bustayaasha dhulka musqushayaal BBC-du waxay hor dhigtay sheegashooyinkan lagu sheegay warbixintan ciidamada difaaca Israa'iil ciidamada IDF-ka ayaa sheegay in Xuseem Abu Khalifa loo hayay iyadoo la helay xog sira oo cadeynaysa inuu rabay inuu weerar argagixiso qaado iyo inuu taageero ururka argagixisada ee ISIS 14 bilood oo xadhiga kadib Xuseem waa la sii daayay iyadoon dacwad lagu soo oogin. Maurice Hirsch oo ah madaxa dacwad ogeyaasha ayaa diyaariyay dacwado ka dhan ah kumayaal Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan boqolaal caruur. Waxaan maqlaa inta badan in caruur reer Falastiin ah su'aalo la weydiiyo dabadeedna laga saxiixo qirasho af Hebrew ah. Waa sheegasho weyn, waa sheegasho weyn. Ilma ayaad luqad aanay fahmayn wax kaga saxiixaysa, dabadeedna aad u isticmaalaysa si aad dacwad ugu hesho. Laakiin waxba kama jiraan arintaasi. Hadda Israa'iil waxa ay diidan tahay in caruur Falastiiniyiin ah ay ku xidhan yihiin taanta galbeed. Damaanad sharci ayay leeyihiin caruurta Israa'iil. Sidaas oo ay tahay sharciga caalamiga waxa uu dhigayaa in dadka oo dhami ay xaq u leeyihiin in maxkamad la mariyo, gaar ahaan kuwa ka yar 18 jirka. Waaga gobolka Kashmir qaybta ay maamushay India bando ayaa saarnaa 3 toddobaad ee la soo dhaafay kadib markii dawladda Hindiya ay kala noqotay maqaamkii gaarka ahaa arintaas ayaa saameysay dad badan oo deegaanka ah boqolaal aroos ah ayaa la baajiyay waxaana haysay Iman Abdullahi Maxamed bride ki life tani waa maalinta ugu weyn nolosha aroosada waana la kharibay maalintan oo kale noloshaada dib ugu ma soo noqonayso qoyska hino iyo asxaabteeda ayaa isku dayay inay muujiyaan farxad arooska ka hor balse xaalad ay sameeyeen ayaa ku soo wajahan mere bahut sare plans the maine apni lighting ka ek theme waxaan lahaa qorsheyaal aad u badan waxa kale oo aan qorsheeyay habka arooska loo qurxin lahaa waxaan rabay inaan isticmaalo ubaxyo cusub sab cousins ne dress code rakha hua tha aniga iyo ilmaaderaday waxaan qorsheeyay labiskii arooska aan u xiran lahaa laakiin hadda ma hubo inaan suuqa ka heli karo labiskii arooska just go in a firan wo bhi nahi mujhe pata hai ki wo ghar wale leke aa sakte hain lal chowk se ki nahi waa xilliga aroosyada ee Kashmir laakiin boqolaal aroosyo ayaa la mamnuucay ilaa 5 August markii uu xadgudub badan u yimid magaalada Kashmir inteeda badan bandow ayaa lagu soo rogay duqiyadan gabi ahaanba waa xiran yihiin hina aabeed ruqsar Ahmed wuxuu arooska ku casimay 800 oo qof balse haddii 6 qof oo kaliya ayaa la filayaa waxaanu ka baqaynay waxaanu siin doono martida noo imanaysa Kashmiri wasan casuumada ahi waxay ka kooban tahay 200 oo nooc cunto ah waxaana kariya 20 dabaq maanta halka waxaan loo joogaa 2 qof oo kaliya iyo cuntadaasi diyaarinaya marka waad garan kartaa hawshu sida ay culayskeeda u leedahay yee dekh lijiye halat yee hai ki aajkal ki dekh le do aadmi paka rahe hain wax kasta oo yaryar ay awoodaan waa ay si qabteen
waxay qorsheynayaan inay qabtaan xaflad kooban. Aad ayaan uga cabsanaynaa inaan dabaaldegno. Mideeda kale, ma doonayno in dadka kale ay maqlaan ama ay ogaadaan farxaddeenna. Cid kasta oo bannaanka shaqo u aado, aad ayaan uga walwalnaa ilaa ay guriga dib ugu soo laabtaan. Waxaa ahayd inaan ku xusno ciyaar iyo muusig, laakiinse iminka waxaasoo dhan waa la xanibay. Taasina waxay keentay inay hoos u dhigto quruxdii. Waa aabbe inantiisii bixinaya. Hiina maalinteeda arooska wuxuu ahaa inuu noqdo maalinta nolosheeda ugu farxadda badan, si ay nolosheeda dambe u xasuusato. Waan aroosayaa, laakiinse uma faraxsani sidii qof arooseyso oo kale. Waxay hayse ooyin. Waxaan doonayaa inaan Moodi ogeysiiyo inuu maalinteedii dabaaldega uu kharibay. Tani ma ahan sheekada Hiina oo keliya, balse dad badan oo kale noloshooda ayaa dagaalku u saameeyey. Waa hagaag balaminkan haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Xidigii hore Arsenal ayaa ku eedeeyey xiriirka kubadda cagta Talyaaniga inuusan cunsurnimada ciyaaraha si hufan ula tacaalin. Hadallada Ayn Rand ayaa imaanaya kadib markii ciyaaryahanka Inter Milan Romelu Lukaku ay taageerayaasha Cagliari cunsurnimo kula kaceen. Ma ahan markii ugu horreysay ay taageerayaasha kooxdani ciyaartooyda bartilmaameedsadaan. Xiriirka kubadda cagta Talyaaniga wax jawaaba weli kama bixin. Manchester United ayaa wadahadalo la yeelatay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Tottenham, Christian Eriksen. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in uu doonayo in uu Spain tago. Eriksen ayaa dhaliyay 66 gool 277 kulan oo u saftay Spurs. Laakiin wuxuu sheegayaa in bisha June laga yaabo in uu xuseynayo tartamo cusub. Dani hal sano ayaa uga harsan qandaraaskiisa Tottenham, waxaana horey loo saadaalinayay inuu Real Madrid u wareegayo. Wagaag balaminkana BBC-da faahfaahinta sida wararka BBC-du ay u isticmaashay inay u dirto fariin qarsoon dagaalyahanada wax iska caabinta ee dagaalkii labaad ee adduunka ayaa la sii daayay. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa inoo haya. This is the BBC Home and Forces program. Here is the news and this is John Snaig reading it. Dhawaaqa saacadda Big Ben iyo wararka BBC-da oo toos uga imaanaya London. Si kastaba ahaatee, xilligii dagaalkii labaad ee dunida, Big Ben mar kastaba ma ahayn mid dhawaaqeeda toos loo sii daayo. BBC-da ayaa hadda sii daysay kaydka duuban ee dadka xilligii dagaalkii labaad ee dunida, kuwaasoo sheegay tusaale ahaan in Big Ben mararka qaar ay ahayd in la duubo. Maxay ahayd sababtu? Hagaag, haddii aad dhegaysatid, waxa aad maqli kartaa Jarmalka oo dusha sare taagan oo wax duqaynaya. Halkan waxaad ka arki kartaa burburka bambooyinka qaarkood. Taariikhiyahan David Hendy ayaa eegaya waxyaabaha kaydka yaala, waxaana uu si gaar ah u xiisaynayaa wixii ka dhacay Poland. 80 sano kadib duulaankii Naziga, hadda waxaynu ognahay in BBC-du ay qaybta dambe ee wararka u isticmaali jirtay muusig si ay fariin ugu dirto iska caabinta. Wararka loo tabinayay Poland si kas ah ayaa loogu gaabiyey inay socdaan daqiiqad iyo wax la mid ah, kadibna fariin qaada qarsoon oo ka socda dowladdii masaafuriska ahayd ee Poland ayaa u soo gudbin jiray BBC-da isagoo isticmaalaya magaca Peter Patrickin oo duuban, kaasi oo lagu isticmaalayo daqiiqadda soo hartay iyo wax la mid ah, kadibna muusig la doortay ayaa fariinta loogu dirayaa kooxaha iska caabinta ee Poland. Inay BBC-du ay ciyaarta heesta saxda ah iyo waqtiga saxda ah, waxaa shaqadaasi lahaa nin lagu magacaabo Alex Sutherland, maxaa yeelay mararka qaarkood duubitaanka ayaa xumaanaya. BBC-duna waa in ay ku beddeshaa cod kale. Caawiyaasha barnaamijyada duuban ayaa eegaya cajalada iyo in la sii wanaajin karo baahinta. Waxaa daaraysaa cajalad kale. Isku xirka qaldan waxa uu qarxin karaa Poland. This playground of northeast London was a relic of Hata gudbinta Alexandra Palace oo London joogay waxa uu u qaabilsanaa door ah waqtiga dagaalka. Waxaa loo isticmaalayay in uu carqaladeeyo nidaamka jihaynta duqeynta Jarmalka. Dabcan waa sir culus waqtigaasi, laakiin 80 sano kadib wareysyadani waxa ay weli sheegayaan arrimo cusub oo ku saabsan qaybta warbaahintu ay ka ciyaartay dagaalkii labaad ee dunida. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.